حديد تي عن شلي تولا كو أركين حسب كلمية يدو كنا أدبر تولا دوني سنة تسي ودان تو عن يدو كنا غير سنة معها لا ودني ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أخيار تاود أن نقدر وانا سوا حندلنا هاي كسر دوا ذا سلاح لي تي في أو يدين كي منا يوم مقالة سيارة واشنطن حرين تصدحة هل كان وحشير ترايد كقبتي مانتا أقول يهان أحمد علي الليبان وانين أقول له أرمها سياسة ده arimaha odaynimada iyo arimaha dhaqanka waxaan kugu soo dhawaynayaa salaaxli tv bismillaahir rahmaan rahiim khalid aad baad mahadsantahay waan dhowahay aadna waan ugu mahadcelinayaa media generally khaasatan salaaxli tv oo maanta halkan aan kula kulmay aad mahadsantahay horta muddo badan inta siyaaro joogay siyaar baan kugu aray goorma ayaa wadankii kugu dambeeyay samaxad ku soo aragtay wadankii xilliyay kugu dambeeyay waxa halkan in waxaan joogaa dhowr iyo toban sanadood ka horna waxaan macallinka ahaa dalka Yemen ee Carabta waxaana igu dambeeyay dalkii burburkii dawladdi siyaad barre markii ay dhacday ayaan dalka ka baxay intii ka dambeeyayna intaas aan soo maray dalkana waxaan ku soo arkay waxaan tagay dawladda Siilaan markii ay muddo sanado xukunka haysay runtii waxaan ku arkay waxyaalo aad aan loo qaadan karin oo aad u adag internally dalka gudihiisa oo qabyaalad iyo waxyaalo badan ka dhex kaceen externally oo ah siyaasadii dalka foreign policy dalka oo aad moodo inuu aad u liito oo sidii hore aan ahayn ummadana halgan badan ay soo martay ba jiray han ay lahaydna wuu jiray oo ay wax ku doonaysay marka ummadani dib u dhac weyn ba ku yimi oo anigu aan aad u dhaliilayo dawladda maanta xukunka haysa run ahaantiina aan ahayn mowqifkii madda bulshada Soomaaliyeed ama Soomaaliland ay rabtay inuu ahaado maanta waxaan ku soo arkay aad bay u badnaayeen waxaan sa jecelahay inaan waxyaalo badan ka ilaahdo bulshada Soomaaliland madaxdu waxay ka timaadaa hadii goorale bulshada ka soo dhaxbaxda bulshadu markaa hadii ay madaxdi ka soo dhaxbaxday aanay lahayn meelo marjaca oo loo celiyo waxyaalo badan ba adkaada ummada Soomaalidu guud ahaanba waxay leedahay dhaqan qabiil bay leedahay waxay leedahay diin islaam bay leedahay waxay leedahay dastuur marka ay sameysato oo ay dhaqan geliso waxa kale oo ay leedahay oday dhaqameedyo miyibaynu ka soo gurno magaalaynu soo galay magaaladii markaynu soo galay waxa mushkiladu weyn ay tahay dhaqankii mi wuxuu yimi magaalo yimi markii uu magaalada yimi oday dhaqameedkii wuxuu ku milmay ninkii siyaasiga ahaa iyo oday dhaqameedkii kala garan kari miis marka aad dhinaca kale eegto markay wax xumaadaan oo aniga iyo Khaalid aynu isqabanno waa in meel wax loo celiya ay jiraan bulshada markaa waxaan leeyahay war iyama inoo khayroon inaynu qaadanno war madariiqa islaamiyeenu qaadanaa ma waxaynu qaadanaa dastuur aynu samaysanay ma waxaynu qaadanaa dhaqankeenii iyo qabeeligii caaqilka iyo jiif caaqilkiina hor joogay ma dastuurka aynu qoranay baynu raacnaa keeba meeshii marjac ummadda oo waxaad moodaysaa inay intiiba isku milmeen oo ummadu maanta aanay lahayn meel ay u raacdo ma dardaan reer hebel oo laba ah iyo reer hebel oo laba ay markaynu isqabanno u yeedhanaa ma waxaynu u tagnaa nimanka culimaa oo diinka ah ma waxaynu u tagnaa saldhig iyo booliisku ina kala qabtaa xaggeynu u noqonaa waa marjac aad iyo aad loo baahan yahay marka dhibaatada aan ka hadlayaa waxa weeye meesha taala markay gaadhigaagu markuu xumaado waxa la oranayaa war waa Toyota dealer-gii hadduu kaa xumaado laptop-kan aad sidataa waa MacBook Apple u geeyaa la oranayaa basharkeenii markay wax naga xumaadaan xaggeynu u celinaa waa inuu isweydiinaa bulsho ahaan haddii khilaaf yimaadana waxa jira falaasifada caalamka oo dhan waxay ka sheekaysaa khilaaf ar-ra'y waa shan qodob mid lixaad caalamka laguma hayo waxa ugu horeeya khilaaf ar-ra'y education wax la yiraahdo oo labada qof hadday kala aqoon badan yihiin dee waxaan khilaaf baa soo dhex galayo aqoonti baa keenaysa meesha waxa kale oo jira akhlaaqda ayaa la yiraahdaa haddii aan ku caayo dee ma helayno xal aynu magaranaysa khilaafkii ra'yiga ahaa aynu ku dhammayno number 3 IQ-ga laga sheekeeyaa waxa la yiraahdaa dadku way kala aragti dheeriyin oo haddaynu ka hadlayno maanta arin
waxa laga yaabaa inaan anagu eego maanta kaliya inaynu arintan aan mowqifkayga ku eego nina uu IQ dheer iyo waxa laga yaabaa on the long run mustaqbalka dheer inuu ninkaasi eego ta kale waxa la yidhaahdaa waa ideology war maxaad aaminsantii haddaynu laba fikradood kale aaminsanay ama laba system oo adiguna aad shuuciyada aaminsantay anaan dimuqraadiyada aaminsanay anigu aan islaam aaminsanay adigu aad diin kale aaminsantay khilaaf baa yimaada qodobka shanaad ee number 5 waxa weeyaan interest arrinta la isku qabto maxaa interest ah ee uu qofkani ka leeyahay ama adigu aad ka leedahay intaasoo arrimood caalamku shanta arrimood mid ma dhaafiyo marka shanta arrimood buu khilaafku ka yimaadaa waxaad moodaa inay shantuba haddaba aynu inaku wada haysano oo mid waliba uu ku jiro mowduuca markaa taagan oo aan la kala saarin oo intaraskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo edukeeshankii iyo waa inaad tidhaahdood ku ixtiraamto war qofkani wuu iga edukeeshan wanaagsan yihi waa nin dhakhtara isaga xanuunkan aqoonteeda leh ma aha inaad tidhaahdo oo waar ka daayo xabad toono liqo orodo waad caafimaad iyo iska tag ma aha meesha ma taallo marka edukeeshanka ayaa qayb weyn qaata marka bulshada waxaan odhan lahaa dhallinyaradeenna jaamiciyiinta ah nimankeenna aqoonyahanka ah dadka waaye aragga ah waa inay fakiraan oo yidhaahdaan war waxaan aynu meel isla dhigno si aynu dhibtan uga baxno xusbigan maanta talada haya kolley anigu 800 baan beri ka tiriyo dadkuna aad bay u yaqaanaan ma jecli inaan maanta halka ka sheego oo inaan soo qaado un baan jecelay laakiin inaan tilmaamo aad uma jecli waxbaanu ku salaysnaa oo waxaad arkaysaa in qabyaaladi aad ay xadhkaha u goosatay marka waxaan jeclaan lahaa inay ummaddu bal hadda ay ka fikirto dhibaatooyinkan asaasiga ahee ama khilaafku ku yimaado ama waxyaalaha la aaminsan yahay haddaanad faith iimaan haddaanu jirin qofku xama aamino marka waxaan jeclaan lahaa in bulshada soomaaliyeed aan ku baraarujiyo bal waxaan inay xal u helaan oo ay dhallinyaradu ka doodo oo caalamku dhibeyting wax la yidhaha baa la isugu yimaadaa dhibeyting haddaanu jirin oo aan laga doodinna aaya ma yeeshaan waxaas war waxaan maxaynu kaga baxnaa dee wayn xal loo helaa maxaynu u go'nay maxaa dhibaatooyinkan oo dhan loo soo maray maxay dadkan oo dhammi u dhinteen maxaa maanta inooga faa'iido ah in waxaa la isweydiiyey weyn marka aragtida anigu aan qabay ee aan bulshada ku wajihinayaa waa aragti caynkaasi axmed aad ayaad u maasantay runtii waxyaaba badan baad inoo taabatay dowladdan waad yardhaliilisay in badan oo fartaad ku yar taagisay adigu wax xisbiyo taageersantay ma jiraan runtii anigu waxaan ahay independent weli gaar baan u taaganahay laakiin waxaan taageerayaa oo maanta alkanba i keenayba oo qodobka igu muhiimsan uu yahay waddanka somalilan maanta corruption badan baa ka jira musuq maasuq baa ka jira qabiil baa ka jira eex baa ka jira saddex xusbi weeye xusbi xaakima iyo laba xusbi oo mucaarida labada xusbi ee mucaaridka ah waddani iyo u cidbay yihiin waxaan taageerayaa xusbiga maanta noo ballan qaada inuu yidhaahdo hantida dalka laga lunsaday ee musuq maasuqa ah diyaar baanu nahay inaanu dib usoo celino anigu waxaan ka mid ahaa aqoon-yahanadii soomaaliya ugu horreeyey ee barta waxaa la yidhaahdo double entry accounting system ee dabeetana digreyto madaxweyne lagu magacaabo xisaabiye guudna waan ahaan jiray waxaan maanta diyaar u ahay in arrimaha musuq maasuqa haddii xitaa laga maarmi waayo inaan ka mid noqdo dadka loo adeegsanaayo inay baritoole xal u helaan soo saaritaanka musuq maasuqyadaa dhacay lacagaha dabadaha la dhigtay lacagaha xawaaladaha lagu shubtay lacagaha deeqaha ee fara badan ee dalka soo galay marnaba ma ogolin in ay taasi oo kale sida u dhacdo labada xusbi ee soo socdana ka yeelimayna in iyaguna majarahaasoo kale ay maraan oo ay qaatee qaada ay ka dhacdo marka waxaan anigu raacayaa labada xusbi ee mucaaridka ah kamalinkaa maanta annoo caddeeya in wixii dalkaa laga lunsaday in dib loogu soo celinaayo ayaan su-aasha shan taa kaga baxaya aqoonyahan waa aad baad u maasantahay anu laakiin su-aal gaaraan qaba su-aashada gaarkeen qaba waxa weeye iminka bulshada reer somalilan waxyaaba badan ku dhaliilisay amba dowladda ha noqoto iyo xisbiyaha taageersantay baa noqdaan run ahaantii su-aal hadal aad tiri haddaan ka tixraaco waxa dadku isma weydiiyaan haddaa xisbi la dooranayo xisbigan muxuu qaban doonaa muxuu inoo soo wadaa kii aan shalayto dooranay muxuu qabtay
لكن كبري عن دورنا إننا لنا وقت ما لو كردين كرا سلو ما كردين كرا محو قبان كرا سو أمد محو سو كردين كرا محا أمد يؤدي ذي إنا يكفي كران وركان وين دورنا كان محو ينوقف تورت محو فايدين ويا كبري عن كين دورنا محو ينوقف عن دورنا ولن روحن دوني سؤاش هاس فكر كاقين ذي قسيس سؤاش هاس وقاد بي قبل هذا وانا سؤاش انتي بدنايد وحن فلا هينا كود الشواب انتو هذا بدن دادكو إنا قيميان قف كان يبلشدو كايمان ايا marka qofkii war maxaad adigu qofkan aad ku raacsantay ma hadaf ba jira waa maxay objectiveska uu xisbigani leeyahay uu ina gaarsiinaya that's why aan anigu ilaa imkada u ahay independent and waanan daliilayaa waan arkayaa laakiin waxaan bulshada ka codsanayaa inay evaluation markay sameeyaan ay wax qiimeeyaan ay raadaan maxaad ii qabanaysa uma baahni nin marka uu xisbiga doonayo inuu fuulo salaan umada intuu ka sii dhigto qabiil iyo wax ku cararaa baritoonana iyagii dib u dhangadeeya maxaad halkaadi gaarsiinaysaa ujeedooyin baan leeyahay ujeedooyinkayga sidaad iigu hirgelinaysaa waa su'aasha aan aniga laftigaygu dhexdhexaadka maanta uga ahay ee aan leeyahay xisbiyada mucaaridka ahow haddii deetii aanu shalay toole ku arkayna xisbiga kulmiye idinkuna aad baritoola doonaysaa inaad sii wadaan to aanu idinku taageersanay ma aha laa wadani walaa ucid waxaanu doonaynaa inaad noo cadeysaan dalkan jarbuu ka dhacayaa inaad soo qabataan oo wixii inaad hagaajisaan oo musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo wixii dambiyeeyaha laga geystay in banishment koodii la helayo waatan ka hadlayaa waata wana ka baxay aad baad u maadsan tahay ugu dambeyntii su'aasha ugu dambeysan ku weydiinayo maxaad shacabka iyo madaxda iyo xisbiyada dhammaan maxaad kula talin lahayd se maxaad ku baraarujin lahayd oo ugu gudbin lahayd adigoo su'aashii ugu dambeeyay ka faa'iideysanaya su'aasha ugu dambeysa oo ka faa'iideysanaya waad mahadsantahay Khaalid waxa weeyaan bulshada waxaan leeyahay waa inaynu helaa the right person to the right post qofka habboon waa inuu kursiga habboon ku fadhiistaa marka qofkii habboonaa inaynu doorano oo aynaan ku taageerin aqoon baa naga dhexaysa interest baa naga dhexeeya isku reer dardaan baanu nahay waxyaalahaasoo dhan in laga baxo inay ummaddu hesho sinaan iyo cadaalad equal opportunity inay hesho an equal rights xuquuq siman oo haddaad qadiisadee aan qadiyo haddaad gaajooto aan kula gaajoodo oo aynu waxaasoo dhan u wada simannahay haddii aan taa la helin oo ay dee nin waliba uu doonayo inuu marka uu nin faamiligoodii qabto uu aada u dhargo ninka kalena uu mucaarid ku noqdo anigu waxaan aaminsanahay wartaasi maslaxadda dalka ma aha waa maslaxad personal ah waa mid shaqsi ah waxaa ka hadiyo goor qiimo badan inaynu inagu tixgelinno tan guud ee bulshada oo dhan faa'iidada u leh ee dalka horumarka u leh ee aynu ku raadinayno inaynu aqoonsi ku helo ictiraaf ku helo oo aynu dowlad ku noqono oo aynu sidaasi horumar ku helo taas ayaan ummadda bulshada Soomaaliland aan aada ugu taageerayaa waxaanan doonayaa inaan mid xasuusiyo أحمد محمود سيلاي مدحونا ما ذلك حكومة هي إن بدنا بعد نجلسنا يسقون معارضة وحو قبض دونه يوح وصمين دونه يوح أردن كم هو رشيجن عربتها وح يكون مهما هذا لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم وحوين معنى هذا وار أرن أذن عبتها هي حد وتولى أدو لا تنهى عن خلق تيدي أو كلها الله إيماني ceeb bay kugu tahay marka waxaan jecelahay inaan ummadan laga been sheegin waxqabadkeeda marka la doonayo in meel la fuulo ama kursi la gaadho waxaanu doonaynaa in ummadan majare hagaagsan loo helo dadka habboon ay qabtaan waxaanu arkayaa Jamaal Cali Xuseen maanta inuu yahay nin aqoonyahan oo dhalinyaro ah dadka maanta dalka hoggaamin kara inuu ka mid yahay ilaa haddana wax dhaliil oo aanu hayaa haba yaraatee ma jirto laakiin waxaan doonayaa in ay cadeeyaan in ay qaladka war dhadheed baynu galay meel waddadu way naga dhamaatay dib uga soo baxo oo bal waddada toosan dib inoogu rida waan ka baxay kaas waa Axmed Cali Liibaan oo aqoonyahan ku aqoon dheer arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqanka waxyaabo badanna uu soo joogay halkan waa Salaxli TV oo idin leh markasta saacad kasta waqti kasta ku soo dhawaada Salaxli TV wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Hello, I know.